مناسبة دانو هاد مسوين لسو اقاسمو ونكسو قيب قلا ايطاليها كحيقين كعيدان كبوليس كصوماليادا جنرال عثمان عبد الله كنيف هاينا سيدو كلا قيب كآهيين لما سراكيش ايا مدحده قامسا عيدا مدى بوليس كصوماليادا قيبتو دا كسو قان دقانا دا قلمدوك ايا ما انتا لغو قبتاي مقالادا دو سمرهيب عاسمة دا دولود قبلاد كقلمدوك waxaan u jeedka kulanka maanta ee taliya ku xigeenka booliska iyo saraakiisha kala wada qayb galaan oo sumareebay ahayd in saraakiishii dhawaan la soo magacaabay iyo kuwii hore xilka u hayay loo kala wareejiyo xilalkii loo kala magacaabay ugu horeyntii goobta waxa ka hadlay taliyihii qaybta guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee galmudug general Cabdi Axiis Dhagabadan iyo sidoo kale taliyaha cusub ee loo soo magacaabay xilkaas gaashaan la sare Cabdi Kariin Hussein Macallin waxayna guud ahaantood farta ku fiiqan sida ay tahay shaqadii hore u socotay iyo mid maanta taagan halka loo dhaqaajinayo xilku waa meerto waxay cadeynaysaa dowladnimo iyo qaranimo inay jirto xilku marka uu meertadaya allow waa soo shaqaynaynaa qaranka uu soo shaqaynaynaa adinkana waxaan idin leenahay ku soo dhawaada waxa la idin ka rabaa shaqadii qaranka meeshii aan keenay inaad ka wadaan waxaa lagu talagalayaa in aanu fulino sharciga sharciga inaan fulino laga yeeli maayo qof booliis xubin ciidanka booliiska kamid ah xuquuq qaata inaysan shaqeyn suurtagal ma noqonayso tilaabo adag gacan adag ku qabanaynaa haddii Ilaahay ilaah intaas kadib goobtaasna waxa ka hadlay Cabdillaahi Xasan Macallin oo taliyihii hore ee booliska degmada Dhuusamareeb iyo soo kala dhameeyay Burhaan Axmed Roble oo ah taliyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Dhuusamareeb marka waxaan rabaa inaan si gooni ah iyaga u mahadceliyo shaqadii adkeed ee kasoo qabteen caasimada oo ku saabsanayd qaabka nabadeynta iyo in muxuu ahaa si nabada loo falgalo oo loo hawlgalo waxaan rabaa inaan ku soo koobo taliye dardaaran aan la dardaarmayo ciidanka iyo muxuu ahaa saraakiishii la shaqeynaysay sida sharafta leh oo quruxda badan ay la shaqeysay waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin saraakiisha iyo askarta sharafta leh sida sharafta lehed oo ay la shaqeydeen oo qiimaha iyo wanaagga iyo qaayaha ay ku jireen iyo kala amar qaadashada waxaan rabaa inaan uga shaqeysaan saraakiisha cusub oo la keenay ood garab istaagtaan oo amnigu sidii uu ahaa iyo si lagu sii daro uu sii ahaado adinkoo aad u mahadsan waxaan rabaa inaan ka codsado shacabka caasimadda iyo deegaanada la xiriira shaqada nala igmaday inay nagu la shaqeeyaan hadii la yiraahdo annagoo noqon doona nabadoonnada sida booliska uu yahay deegaanka sharcigana taabageli doona iyo dowladnimada hadii la yiraahdo waxaan diyaar u nahay cidii dhib wadana inaan ka qabanno ummadda dadka wanaagsanna inaan la tashanno si aan shaqo waxaan u wada qabanno haddii Alle yiraahdo ugu dambeyntii goobta waxaa shahaada sharaf ugu gudoonsiiyay sidoo kalena bogaadi loogu soo jeediyay taliyihii booliska degmada Dhuusamareeb Cabdillaahi Xasan Macallin Cabdillaahi Madobe waxaana shahaada sharafta gudoonsiiyay taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cismaan Cabdillaahi Kaniif soo kale isagoo munaasabadda ka hadlayna waxa uu yiri waxaan shahaada sharaf gudoonsiinaynaa ka timid madaxda galmudug oo sare iyo deegaanka intaba mudnaantii intii uu shaqaynahayay sidii uu amniga u sugay bulshada uga dhex shaqeeyey maaragtay doorashooyinkii dhacayay uu ugu guuleystay amnigeeda Ilaahay ugu guuleeyay gaashaan leh Cabdullaahi Madobe taliyihii hore saldhigga caasimadda Dhuusamareeb Cabdullaahi soo dhow waxaan rajaynayaa shaqada meeshii ay keeneen saraakiishii horeteen adinkana ka sii wadaan wax muuqday ayaga muujiyeen adinkana wax muuqdayna muujisaan baa lanka rabaa hadii ilaahayna booliska ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug ayaa dhawaan dowladda federaalka taliska booliska Soomaaliyeed ayaa dhawaan xilalka ka qaaday qaar ka mid ah saraakiisha hore uu gaaminayso booliska ku sugan deegaanada galmudug iyadoo kuwa cusub la magacaabay halka saraakiisha qaar ka mid ah laga bedelay deegaanada ay ka talinayeen loona bedelay deegaanada kale Cabdi Jamaal Maxamed Ahmed Galsan TV Dhuusamareeb